fara badan oo ay ka mid tahay waxaad arkay maalin kale warfaafintii oo isku haysata muwaaminiinihii iyo tv-yadii oo ku aadan war anigu telefoonaha ibaalkii ha ii xirin makarafoonaha ii xirine oroo sameecadaha soo jitaay buu leeyahay ninkii waa ninkii dhamaaya waxaa la rabay meesha iyadoo diyaarsan oo sameecadihii jitaabsan yihiin oo wixii diyaarsan yihiin inuu asagu inta soo istaago waxa weeye kalmadiisa jeediyo marka wax badan oo isku dhex yaac ah oo ay keenayso dadka shaqada loo xulay inay ahayn dad academicale u diyaarsan professionale u diyaarsan dowladnimona u diyaarsan taas wax badan baa ka muuqda laakiin waxaynu leenahay bal waxaynu dheelaacaynaynana dhaleacaynteenna ha ku salaysnaato waxa weeye waxyaabaha factualka oo la taaban karo waxaynu taageeraynana wax factual iyadana ha ahaato maanta la wareegay ra-iisul wasaarihii maantay u wareejeen awal dee iska daba joog buu ahaa waxayna u muuqataa madaxweynuhu inuu qoladii hore ee dee ra-iisul wasaare Rooble oo dee kursiga keenay oo dowladoodii la inqilaabay in uu raalli gelinayay oo isleeyay bal horta meesha ka saar oo iyaga waxaanu ay sii qasayaanoo sii daba goosanayaan maanta markuu ku wareejinaya wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Xasan Shiikh iyo Xamse waxaan ka codsanayaa dadkii dhibaatada gashay maxaan ku idhahda doorashada oo dimuqraadiyadda iyo geedi socodkii ka socon waayeen dadkaa in maaragtay la dabagalo oo maaragtay wax laga qabto wakaa markii uu ku wareejiyay Xamse xilkiisii la wareegay wuxuu yidhi warwarma idin sheegaa bu wixii hore waa dhammaadeen maanta iyo nayuu isjacayl kalgacal gacmaho aynu isqabsano qalbi nadiifaan isku wajahno marka qoladii horaa la raali gelinayay bay ila tahay oo dunida inay sii walaaqaan ilaa waxay sameeyeen moogta iyaga dadka minjaha u qabto dowladdii aqlibay marka waxay ila tahay in lagu raali gelinaya inay waxaasoo xumaana sii walaaqaan oo bil hadda 15-ka cisho dhagaheennu waxun bay maqlayeen waxay maqlayeen dad guryo laga dumiyey shalaydaa waxay iskuul lasoo weeraray maxaanku idhada maalin walba waxbaynu arkaynaa ninka kan afayeenka ahi wuxuu ahaan jiray wariye caalamiya 2010 miyay ahayd markuu nin walba sanka ka gali jiray Cabdiqayb Diid maalin uu wareysanayaan dhagaysanaya uu kulahaa aan wuxuu wareysanayay Cabdiqayb Diid buu wareysan jiray Cali Khaliifo maalin la islaynaya Allah u naxariistay oole maxaan ku idhada wariye ahe su-aalaha igu soo celcelin Cabdiqayb Diid wuxuu ku yidhi sow ma ahayn loor waal dadka dilo oo weligii wax dilayay ma ka baqaysaa in markaad dhimato lagu yaado qabriga allaha ku cadaabo sida dad qaarkii la yiraahdo marka wuxuu ahaan jiray nin wariye ah oo maaragtay aad u nafnafsan laakiin maalinta labaad waan arkayay inuu lahaa ordo mikrofoonada hagaajiya anaa xidhanaya bahalkayga oo nimanka u shaqaynaya si xun ula hadlayay marka bal aan iska eegno bal aan iska eegno dowlad xumi wax lay dowlad la-aan bay dhaantaa wax laynala doonayaa ee cadowgu inala rabaa inay meeshu foodaba noqoto sidii 2019-kiibaa laynala rabaa inay noqoto foodo oo maxaan ku idhaahday inuu isku yaacno waana la teerigarayay dowladdii horeyada dhaqaaqi weyday iyadaa dagaal iyo ficil sameyn weyday dulqaad ay wax walba u dulqaadatay baynu halkaa ku soo gaadhnay marka wax laynala rabaa sifir inay qabiil qabiil hadda inta laynoo kala qaybsho kariimoy baa la rabaa 2019-kii inaynu ku noqono dadkii shacbiga ahaabaa bislaaday alxamdulilah dadkii shacbiga ahaabaa bislaaday oo in qabqable ahoo mamtay uunbaa geelooda qalanaysay waad arkaysay shacab badani ma hareere taagnayn marka dadkii shacbigii hadda wuu soo baraarugay waxaan kaloo maanta arkayay xujeydii oo iyadana uu si xun u qaybshay Rooble oo u diiday Puntland iyo Somaliland oo qaadacdayba oo tiri cidid naga xajin mayso maxaan ku idhaahdaayey marka wax badan buu sii qasay ninkii khayre ahaa sanadkii uu joogay wax badan buu qasay madaxweynihii horu la shaqaynayuu qasay kan dambe buu ka gaarsiiyo sumcadda ka dilay marka bal insha allah maanta madax ninka loo tiriyay ra-iisul wasaare ahay si fiican buu hadalkiisii ka daba jawaabay oo yidhi wixii tagay waa tageen wanaag baa dambaynaya wax hore ma jiraan wax wanaag iyo qalbi furan
iyo isticmaal iyo niyad wanaagsan oo wax ku qabanayna ku shaqeynayna marka ilaahay wax sanba laga maleysta ilaahay khayr baa laga rajeeyaa ilaahay subhanahu wa ta'ala dib inooma cisho dagaal qabiilo ahliye inagu ma cisho dawladda waa dhaliilayna isbaysiyada inoo badiya halka barawixintu maaragtay ee marka dawladda la dhiso wasiirada inuu yeeranayna ku tir ku teedaba waa ka baxayna maalinba wasiir baynu soo casmanayna insha Allah ween khayr baynu helayna hadda gada arinteedii maalin hore inaad kariimay ku jirtay garan maayo goortii waxba la dilay waxba dhacay waxba la xansuuqay taa wax loo yeeray afayeenkii si fiican buu u waramay oo noo qanciyay oo noo maxaan ku raadayaan war ninkii helaa tala wacan hele baa la yiri war la heliyaa tala la hel waxaynu u baahannahay inta horena aan iska sabirno marka dowladda la dhiso inaynu u yeerano dadka maaragtay xildhibaanada maxaan ku idhaahdaayay dadka maxaan ku dhahday wasiirada aan ku soo xidhanno isbaysiyada ee wacyigelintuna haynoo socoto ee wax weey barawixin baa la yiraahdaa inaynu noolnahay waa inaynu tusnaayo isbaysiyadu aanay ina IMF-ta iyo World Bank la maro oo wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta iyo bankiguna isku xidhmaan waa 2018 shirkii biljam bayna ku dhammaatay arrintaas waxaan rabaa soomaaliya dhalinyaro iyo cid walbaba socda horumar xagga maaliyaddana ka dhaqaaqay inuu istaagana ma rabno xasanna caqli buu leeyahay oo wixii lasoo qabtay ma burburinayo raiisul wasaarahan la magacaabay waa siyaasad waa ku cusub yahay laakiin marka aad historigiisa aqlido dib u akrin saddex afar cajalood baan ka dhegaystay wuxuu yidhi waan ku cibaadaysanayaa siyaasadda qalad uu leeyahay uu yeelan karaa laga wuxuu waa ku cibaadaysanayaa siyaasadda marka ma cibaado waxay noqonaysaa dulmiya mise cibaado wanaagsan markaa aynu ogaano iyo shaqadu qabto wasiiradu soo magacaabo say u shaqeeyaan laakiin innaga waxayna ka go-an dalkaynu leenahay dalkan baynu leenahay xasan xamse kuwan hadda fadhiya ina kama xigaan dalka innagaa leh idinka dhallinyarada weliba leh waxaatayn madaxdii berito dadkii wax u soo bartay dibadda u jooga u noqonaya dhulkeen baatiin haddaydin maanta garan wax ina ka maqan beri ma garan karo hadalkayga waxaan kaga baxaya kelmad aan had iyo jeer idhaahdo oo ah aqiimuu fii dowlati lislaam fii quluubikum faqum lakum fil ardikum haddaad rabtid dowlad islaam ama dowlad caadiya inaad dhistid horta quluubtaada ka dhisa waay quluubtaada ku dhisaa waxbaro toosnow qof caadiya noqo qof dhaliisha wax ku dhisaya noqo kabacdi markaad quluubtaada dowladda ka dhistid adigoo hogaansadid dhulkaagana dowlad baad ka taagi doontaa waxaan hadalka kusoo gabagabanaya idinkoo iga raalli waa idinku dheereeye aan u ducayno dhulkeenii in ilaahay wadada fiican tuso xasan sheikh khaladaad buu soo galay afar sano mucaaraduu noqday laakiin maanta waa madaxweyne waxaa laga yaabaa khaladkiisii inuu saxo wadana maro aan u ducayno oo aynu taageerno inagoo soomaaliya dowladnimona u taageerno dhulahaana u taageerno anigu ilaa dowladdii carta waxaan ahaa taageerood markasta dowladnimada waan taageeraa maxaa yeele dowladnimo waxaa mataqaana opositku ah fawdo iyo mataqaana iyo jabhad wax dudumisa dowladduna waxbay dhistaa marka ilaa carta waxaan ahaa sanad walba dowladdan taageeri jiray intaana waxaan la joogay dadba mataqaana ila taageeri jiray kuwo kalena way iga soo horjeedi jireen dowladda kale markay timaado kuwii ila jiray saaxiibada ila ahaa mucaarad bay noqon jireen kuwo kaletana heli jiray daais mataqana rutiinka mataqana iska socon jiray no problem laakiin waxaan doonayaa inaan wax yar aan kor maro before 2017-16 ilaa 2000 kii qaabka xisaabta loo xir jiray soomaaliya wasaaraddana maaliyaddu way shaqeyn jirtay waxay ahaan jirtay mataqana spreadsheet baa wax lagu hagaajin jiray miisaaniyad wax lagu soo qorqori jiray wasaarad walba wakaalad walba oo soomaaliya kamid a waxay lahayd mataqaanaa iyadaa waxay xor bay iska ahayd madaxa furan lacagtii mataqaana dadka ka qaadan jireen haddayin kuwa gaadiidka eleboorka dekedaha lacagta bangiga lama geyn jirin way sii isticmaali jireen marka mataqaana income iyo expenses labaduba way lahan jireen hay-ad walba bangi gooni baa u furnaa oo lacagta ay ku shuban jireen nasiib wanaag 2017 si kastaba ku timaadee ama pressure kastaba ku timaade ama habaan noqoto kobac iyo mataqaanaa iyo tayeen la tayeeyey mataqaanaa soo socotay wasaaradda waxay imaatay ko
Somalia in a co-adapted race so international standard and nidaam xisaab xirkooda inuu so umatqan ay noqoto umatqan cash basis umatqan single treasury account in umatqan ay ku operate kareyso for the first time in history of Somalia ay arkan kaas 2017 madaxweynaha liba abaka thuma Somalia kash hawlgala in lacagtoodu wax ku soo dhacaysa hal account oo kaliya wixii ay isticmaalayaan ta account bay kasoo baxaysa and wasaaradda albaana iyo kalada albaana waxa ku koobnaanaysa in ay isticmaasho umatqan miisaaniyada loo qontay in haddii ay noqoto income ina hesho income kaasi si toos ah wuxuu aadaa mutqaana treasury ee mutqaana account-ka wakaaladda wasaaradda maadaa horta markii koowaad bay ahayd sidoo kale markii koowaad waxa ahayd 2017 fayle nasiib wuxuu yeeshay inuu noqdo wasiirkii koowaad ee Soomaaliya ee saabxir sameeyo waafaqsan international standard-ka waafaqsan oo ah mutqaana la diyaariyo kadib mataqaana audit loo diro auditkii uu audit kareeyo opinionkiisi uu publish kareeyo yes qaladaad baa jiray that's fine markii hore qaladaadkaas inuu jiro fursad looma bahaysan dadka xiiseeya akhrinta mataqaana miisaaniyadda aad bay ugu farxaan anugu personally aad baan ugu farxay sababtoo ah waxay ahayd waa meesha ugu horeysay ahayd in wax la saxo laga saxo ugu horeysay mataqaana isla xisaabtanka uu ku soo bixo mataqaana